wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddii aan buuxin shuruudaha looga baahan yahay aysan ka shaqayn karin garoonka diyaaradaha aadan cabdulle ee magaalada muqdisho wariyahayaga cabdulqaadir cali axmed ayaa inoo faahfaahinaya si loo hubiyo adeegyada ay u baahan yihiin diyaaradaha kasoo dega iyo kuwa ka baxa garoonka aadan cabdulle ee magaalada muqdisho iyo badqabka isticmaalka hawada dalka ayuu ku salaysnaa kormeerka maanta wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada oo u heliyaan maareeyaasha garoonka. Maare ku-xigeenka amniga iyo maamulka garoonka aadan cabdulle duuliya andrews axmed kaahiye ayaa wasiirka u sheegay in diyaaradaha kasoo dega garoonka ay kor u kacday islamarkaana ay jiraan shirkado soo codsaday inay ka howlgalaan gudaha dalka. Waxaan haynaa haddirtaan codsiyaal badan maadaama airborka amnigiisa iyo maamulkiisaba uu sii hagaagayo in aan hayno dalabaad badan oo ah shirkado caalami ah sida Kenya Airways, Qatar Airways, Alcarabiya, Fly Dubai, Ethiopian Airlines iyo Egypt Air. Ayadana platform u sameynayna aan u diyaarnahay. Sida uu wasiirku nagu wargeliyey, maadaama airborka saas u baaxadiisa u weynaatay in ay wasaaradda qorsheynayso in airborka ka weynkan sanadka soo socda la abaabulo oo daraasadeeda hadda ay bilaabatayba. Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa faray shirkadaha diyaaradaha inay ka shaqeeyaan in rakaabka ay helaan adeegyo dhammaystiran. Waxaa kale uu sheegay in ganacsatada aan shuruudaha looga baahan yahay buuxinin aysan ka howlgeli karin garoonka aadan cabdulle magaalada muqdisho. Ayaa innagana waxaan bilownay in aan dib u soo cusboonaysiino airworthiness. Airworthiness wuxuu yahay micnihiisu in diyaaradda u qalanta inay duusho oo keliya inay duusho, sida marar badan na soo gaaray, concern badan naga soo gaaray shacabka Soomaaliyeed waddanka dhexdiisa iyo dibaddiisaba diyaaradaha u raaca, in diyaaradaha qaarkood ay saareed calaamad su-aal inay diyaaradahaasi istaahilaan inay duulaan iyo kale. Tiimkana wuu dhisnaa, mar hore ayaan dhisnay, laakiin saddex isbuuc ka hor ayaan waraaq idin soo diray. Anada ku leeyahay tiimkaasi waa inuu shaqadiisa si joogto ah u qabto. Shirkii hadda aan yeelanay waxaa ka cad sababaha shirka ay u qabsoomi waysay arrintaasoo diyaarad kasta loo baari waayo. Hadda waxaan haysanaa tiim khubaro ah, kabtan Cumar iyo doktorka Kaahin iyo isku xiran yaqaana howshaasi oo loo soo tababaray. Marka maanta wixii ka bilowda waxaan doonaynaa diyaaradda u qalanta inay duusho oo keliya inay garoomada Soomaaliya ama ka kacdo ama kusoo degto. Diyaaradaha shakiga ku jira inay duulaan idinka ayaa khubaradayaha idinka iyaaladin ku dhaafaya, shuruucdii waad haysatiin, documentskii waa haysatiin, diyaaradda aad tiraahdeen sida aad xaqiijiseen, diyaaradda aad qirtiin in diyaaraddaasi aynan istaahilin inay duusho ee hore loo fasixi jiray ma dhacayso maanta wixii ka bilowda. Wasiir Omar ayaa sidoo kale sheegay in wasaaraddu oo kaashanaysa hay'adaha dowladda ay diyaar ula tahay shaqaalaha in la siiyo tababar dheeraad ah si gutaan shaqada loo egmaday. Cabdulqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.